daawad yaa ku soo dhawaada calansida media fadlan haddii anigu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo warkii u dambeeyey dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo galmudug oo Jufu iska dhigay isla markaasina xasuuq baaris ku geystay kadib markii maalin hore ay isdagaaleen ayaa iminka waxaa soo cusboonaaday weerar xooggan oo la isku hub aruursaday isla markaana saaka aroortii halkaasi xasuuq ba'an oo ka geystay hase ahaatee wararkii u dambeeyey ayaa idin haynaa daawad yaal sidoo kale Somaliland oo hotel calanka Soomaaliya laga taagay laas caanood gabi ahaanba la wareegtay Mareykanka oo officialiyay dowladda farmaajo isla markaasina lagu eedeeyey in ay ururka Al-Shabaab ka saari la'yihiin bariga Afrika gaar ahaan Soomaaliya hase ahaatee ugu horreyna warkii ugu horreeyay daawad yaal dagaal u dhexeeya Maleysiyo beeleed kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug oo mar kale ka qarxay isla markaasina xasuuq ba'an isgeystay wararka ka imaanaya bariga gobolka Mudug ayaa sheegaya in saaka uu ka soconayo dagaal xooggan oo u dhexeeya labada maleysiyo oo ka kala soo jeeda maamulka Puntland iyo Galmudug dagaalkan ayaa wuxuu ka soconayaa deegaanka Tawfiiq ee ku dhow deegaanka Afbarwaaqo kana mid ah goobihii ay maalintii Khamiistii ku wada dagaalameen maleeshiyaadkani isla markaasina iska dileen dhowr qofood maleeshiyaadana tan iyo Khamiistii ay gurmad gaarin ayaa isku hor fadhiyey deegaanadaasi waxaana markasta la filan karay inay dagaal uu mar kale ka qaxo hase ahaatee saaka iyo dagaalkoodii qarxay xiisadan ayaa waxay baqdin ku keentay dadka deegaanka kuwa oo guryahoodii ugu cararay si aanay waxyeelo ugu soo gaarin dagaalka iminka halkaasi ka soconaya dagaalka ayaa waxa uu ka soo aadayaa xilli ay isa soo tarayaan baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo labada maleeshiyood ee ku wada dagaalamay bariga gobolka Mudug sidoo kale waxa uu dagaalka ku soo aadayaa iyadoo maanta lagu wada inay deegaanadaasi gaaraan odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada Galkacyo qaarkood ay si nabad ah ku kala dhegaan mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka hadlin xiisadda kusoo korortay Tawfiiq iyo Afbarwaaqo iyo Tawfiiq ayaa waxaa la tilmaamayaa inay tan iyo sanadkii 2011-kii ay ku soo noqnoqdeen dagaalo beeleedyada waxaana markaan go'aan guuldaraysanaya dadaal kasta oo labada dhinac laga kala gaaray daawad yaal kale ahaado dhoonta ayaa xiran hirgab aad u culus ayaa jiro hase ahaatee qaybtayna kale haddii aan xigno dhinaca kale ciidamada Soomaaliland oo xoog kula wareegay hotel la suray calanka buluugga ee ummadda Soomaaliyeed wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada Soomaaliland ay si xoog leh kula wareegeen hotel maanta laga furay magaaladaasi ciidamada ayaa markii ay xoogga ku galeen hotelka xilli ay ka socotay xalfada furitaanka ayaa waxaa isla markiiba dejiyeen calanka Soomaaliya oo hotelka surnaa iyo midka Kenya oo isaguna dhinac kale ka surnaa wararka aanu ka helayno ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada booliska Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen milkiilayaashii hotelka oo ku sugnaa xaflada furitaanka raalaha daawad yaal hadii codka sabac oo maqli waysaan dhunta ayaa xiran hirgab xoogan ayaa jiro waxaa sidoo kale ciidamada xabsiga ay dhigeen wariyaasha ka qayb galay xaflada furitaanka hotelka oo iyaga ka qayb ahaan soo tabinayay xafladaasi iyadoona ay goobta ka carareen dad badan oo ku sugnaa munaasabada furitaanka hotelka ciidamada booliska Soomaaliland ayaa si adag uga biyo diidana calanka Soomaaliya ee la suray hotelka cusub middaasi oo dhalisay inay khilaaf qalqal geliyeen xaflada furitaanka hotelka isla markaana xabsiga u taxaabeen maamulka mulkiilayaashi Soomaaliland ayaa inta badan qaadata tallaabooyinka aan loo meel dayin oo ay kaga soo horjeedo calanka buluugga ee Soomaaliya iyada oo horena deegaanadeeda uga xirtay dad ku labisnaa dharka laga sameeyey calanka Soomaaliya ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay lamaha ammaanka ee gobolka iyo xukuumadda oo ku aadan weerarkani ay maanta geysteen ciidamada hotelka cusub ee laga daahfuray magaalada Laascaanood hase ahaatee daawad yaal wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa wixii halkaasi kusoo kordha halkaan naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar kumbeelka furo daawarkii ugu dambeeyey Mareykanka oo la sheegay inuu ku fashilmay dagaalka Al-Shabaab oo ka wada gudaha dalka Soomaaliya wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa daabacay maqaal dheer oo kaga warramaya sida siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka uu guuldaraysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan bariga qaaradda Afrika ayaa lagu yiri wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii November hogaamiyaha kooxda oo warar hore ay sheegayaan inuu dhintay balse muuqaalkiisii ka tarjumaya awoodda kooxda iyo weli sida ay baaqi u sii tahay kadib muuqaalkaasi Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro dhowr ah oo qaarkood ay ka dhaceen qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliland oo aanan hore looga baran Al-Shabaab in ay weeraro ka geystaan
taasi ay caddaynaysaa inay al-shabaab sii xoogaysteen ayna ku fidayaan deegaanada Soomaaliland. Siyaasiyiinta qaar oo wargeyska wareystay ayaa leh al-shabaab waxa ay si dah furan canshuur kaga qaataan ganacsatada keliyaha, ma ahan ee ay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka ah loo leeyahay, ee xitaa waxa ay canshuurtaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyiin ay ku jiraan. Dhibaatada sii baahaysa keliya ma ahan musuq maasuqa, ee waa in aysan jirin siyaasad wax hagta, ayuu yidhi Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Muuqaalkan wargeyska ayaa aad u dhaliyay istaraatiijiyadda ay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ku wajahdo dagaalka al-shabaab oo sii baahaya. Khubarada maqaalkan qoray ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ah ay hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ay xooga saartay la dagaalanka mucaaradka, halka ay awooddeeda isku geyn lahayd la dagaalanka al-shabaab kadibna la rabay inay xurayso dhammaan geyga Soomaaliya ee al-shabaab haysato. Markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, Mareykanka ayaa dib ugu furtay safaaradda Soomaaliya. Waxayna in ay xooga saarto la dagaalanka al-shabaab, balse siyaasadda arrimaha Mareykanka oo aad u liidata ayaa keentay in ay sii kordhaan weerarada al-shabaab, ayaa lagu yiri maqaalka wargeyska aad u dheeray. Hase ahaatee, dowladda Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa iminka inay arrimahaasi faraha ka laabatay. Hase ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo daabici doonaa daawadayaal, maadaama arrintani fashil weyn ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kale, qodob kale haddaa eegno, wararka laga helayo magaalada Duusamareeb ee xarunta gobolka Galmudug ayaa sheegaya in mar kale uu dib u dhac ku yimid soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha ayaa ahaa in 9-ka bishan oo maanta ku beegan ay la shaaciyo liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi. Arrintani ayaa dib u dhigaysa doorashada horay guddiga farsamada uu soo saaray jadwalkeeda, waxaana la filayay in maanta la shaaciyo baarlamaanka berina ay u gudagalaan howlaha shaqo ee loo igmaday, ayaa layidhi. Wararka ayaa sheegay in qaar ka mid ah xubnaha guddiga farsamada loo yeeray magaalada Muqdisho islamarkaana la hakiyay howlahaasi doorashada maamulkaasi. Lama oga sababta ka dambeysay arrintani, balse waxaa weli jira isfaham waa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladda ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeyso, iyadoo ay soo baxayso dadaallo cusub oo sii adkaynaya dhismaha loogu jiro Galmudug oo mid ah. Sida uu shaaciyo guddiga farsamada, guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 13 ilaa 16 bishan Diseembar, halka madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la dooran doono 17 bishan 2019, balse waxa ay muuqataa in uusan dhaqan gelin karo jadwalkaasi marka la fiiriyo sida ay hadda wax u socdaan. Galmudug waxa ay tan iyo aas-aaskeedii wajahaysaa khilaafaad lagaha qabtay mas-uulka maamulkaasi, kaasoo curyaamiya horumarka gobolka Galmudug iyo Mudug, ayaa layidhi. Khilaafaadkan ayaa sidoo kale sababay in Galmudug ay noqoto maamul liita marka loo eego maamulada kale ee dalka jira. Waxaa waayada ugu dambeysa halkaasi ka socday khilaaf xooggan oo u dhexeeyo labada dhinac ee awoodda kula leh, maadaama arrintaasi ay Ahlusunna Waljamaaca ay taagan tahay. Waxaan u baahanahay awood dheeri ah markii laga eego xildhibaanada ayaa la leeyahay. Hase dowladda federaalka Soomaaliya ayaa awooddeeda gelisay halkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa in badan halkaasi joogo, halka ra-iisul wasaare Khayr oo muddo halkaasi ku sugnaay. Halkaaniga daawanaysa waa Calaamada Media. Fadlan subscribe saar raali ahaada codka du xiran yahay. Insha allah codkeena xiga ayaa fasiix noqon doona. Thank you.